soomaalidana waxay tidhaahdaa isho iyo haweeney xunba waa la iska dedejiyaa. Sidee lagu helaa haweeney wanaagsan ama sidee lagu helaa awlaad wanaagsan oo baaryaal ah? والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولاليال ميل بودوين كجوكتان وولالكين أبو محمد عبدو محمد يوسف إن شاء الله ولاليال إن وبرنامج كيني هاي لنو لو قرآنك وحين كجرني ولاليال صفات كي عباد الرحمن أدوم ماذا ألا أي وناكسنا صفات كودي وحين سوغارني ولا ليال مركا سفو ينكو أدن بي أيان سوغارني ولا ليال أدوم ماذا ألا أي وناكسن صفات كود وحا كمي ده آيدهن أدن بي وحوا ولا ليال قال ربنا جل جلاله والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما قل ما يعبأ بكم لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. الله جل جلاله حليه أدوم ألا إي ونكسن وحالو يقانا waxay u duceeyaan mar walba xaasaskooda caruurtooda ayay u duceeyaan. Waladiina yaquuluun rabbanaa hab lanaa min aswaajinaa wa dhuriyaatinaa, alloo nooga hibey xaasaskeena iyo caruurtooda xaggooda, oo waxaad nooga dhigtaa caruurteena iyo xaasaskeena kuwa aynu ku ilqaboobsan, nooga dhig indhaheena ay ku qaboobsadaan, aan ku farxno nasoo jiitaan markaa aragno, alloo nooga dhig. Wajacalnaa lilmuttaqiina imaama, muttaqiintan waxaa nooga dhigtaa imaam nooga dhig. Saa daraadeed markaa addoommada alle sifaadkooda waxaa ka mid ah caruurtooda iyo xaasaskooda waxay alle ugu baryaa mar walbo inuu u wanaajiyo, ilqawoobsi u noqdaan familkooda iyo reerkooda ay mar walbo ayay u baryaan. Saa daraad marka si aan uga mid noqono addoommadaasi wanaagsan walaaliyaal, aynu u duceyno marka xaasaskeena iyo caruurteena. Xaaskaada waa loo duceeyaa, caruurtaadana waa loo duceeyaa, familkaaga guud ahaanna waa loo duceeyaa, sababtoo ah alle ayaa toosin karo, alle ayaa wadada xaqa ah ku toosin kara, cid kale kuma toosin karto. Adigana waxaa lagaa doonayaa dadaal, ayaa lagaa doonayaa. Saa daraad marka si alle reerkaaga kugu wanaajiyo marwalba alle u bari, alla ii wanaaji dheh. Ilaad jir haddaad ku aragtid familkaaga gudihiisa, ilaahay haddaad marwalba u carartid, ilaahay wuu ku wanaajinayaa walaaliyaal. Sidoo kale nebi sallallahu calayhi wasallam wuxuu dheh addunyaa mataac wa khayru mataaciha almar'atu saalixa, adduunku waa raaxo, raaxada adduunkan waxaa ka mid ah haweeney wanaagsan oo saalixad ah inuu ilaahay ku siiyo. Sidoo kale nebi sallallahu calayhi wasallam wuxuu dhahay arbacun man uctiyahunna faqad uctiya khayra dunya walaakhir, ruuxii la siiyey afarta ruuxii la siiyo waxaa la siiyey khayr adduunya khayr aakhira la siiyey. Afartaasi maxaa ka mid ah? Marka qalban shaakira, qalbi alle ku shukriya, nicmooyinka alle uu siiyey uga shukriya, carabkiisa uga shukriya, qalbigiisa ugu shukriya, jirkiisa ugu shukriya. Midda labaad nabi sallallahu calayhi wasallam wuxuu dhahay walisaanan zaakira, iyo carab marwalbo xusid badan oo alle xusa, alle xasuusta. Mid saddexaadna wuxuu dhahay nabi sallallahu calayhi wasallam wabadanan cala albalaa'i saabira, iyo inuu jir ku siiyo jirkaasoo u dulqaata, u adkaysta, ku sabra balaayada iyo imtixaanka ku imaanayo. Midda afraad nabigu wuxuu dhahay sallallahu calayhi wasallam huwa zawjatun laa tabghihi khawfan fii nafsiha wa maalihi,
iyo habeenii wanaagsan oo toosan inuu Ilaahay ku siiyo, taasoo nafsadeeda ilaalinayso, ninkeeda maalkiisana ilaalinayso. Yacni aan looga baqaynin ninkeeda hadduu ka tago in nafsadeeda ay halis u keenayso, iyo ninkeeda maalkiisana ay ilaalin weyso. Waxaa halis ah marka oo xanuun badan oo murug badan inaad gurigaaga uga tagtid adigoo xaaskaaga aada ka walwalaysid, arame xumaan samaysa ama ameysidaan samaysa, deriskeeda aan ka magangelayn, dadka kale aan ka magangelayn. Saadaad marka haddaa uga tegaysid maalin walba walwal aada ku bixisid, walwal aada kusoo laabanaysid xaaskaada aada qubtid, taasi waa xanuun badan tahay walaalayaal. Sidoo kale maalkaaga aada guriga uga tagtid aada uga baqaysid inaad wayso, in lagu khiyaano aad ka baqaysid, waa xanuun. Marka saadaad marka labadaasi mid kaa shaafisa, kaa daaweysa, xoolaha ku ilaalisa, nafsadeedana ilaalisa markaad ka tagtid inuu Ilaahay kugu soo hagaajiyo, ayaa ka mid ah sacaadada iyo farxadda adduunka walaalayaal. Saadaad marka afarta qofkii la siiyo oo isku helo, qofkaasi khayr adduun iyo khayr aakhira ayaa la siiyey. Intaasi haddaan ku soo baxno walaalayaal, haddaba sidee lagu helaa habeenii wanaagsan, ama wadadee loo maraa inaad heshid habeenii wanaagsan? Kow, waxaa laga doonaa inaad la imaadid ood samaysid inaad duceysatid mar walbo, Ilaahay aada barisid. Haddii aad tahay qof weli guursanin, inaa Ilaahay aada barisid oo alle aada weydiisatid inuu Ilaahay kugu soo hagaajiyo habeenii wanaagsan oo khayr qabto ah, inuu Ilaahay kugu soo hagaajiyo oo calafkaaga kaaga dhigo. Bari mar walba Ilaahay bari. Ducada waa awoodda qofka muslimka uu ku socdo walaalayaal. Ilaahay mar walba bari, Ilaahay igu soo hagaaji geer wanaagsan oo baari ah oo khayr qabto ah, Ilaahay calafkaaga ka dhigle. Sidaa mar walba ku duceyso. Midda labaadna, waxaa laga rabaa inaad dooratid gabar diin leh oo akhlaaq leh oo wanaagsan, inaad alle aada ka barisid, adigana aada raadisid gabar wanaagsan oo toosan, khaasatan gabar diin leh inaad raadisid. Taa wadada oo mari lahayd habeenii wanaagsan inaad heshid. Waad guursatayba ka dhig, haddii Ilaahay ku siiyeen inaad guursatayna, inaad diintii aada bartid ood kula dadaashid mar walba diinta, si uu u noqdo gurigiina guri diin iyo dhaqan leh. Taa haddaan kusoo gudubno, haddaba owlaada wadadee loo maraa, sidee lagu helaa owlaad wanaagsan oo baaryaal ah? Wadada aad ku helaysid ku waxaa ka mid ah hooyo wanaagsan inaad u doortid canugaaga, sababtoo ah hooyo xun haddaad u doortid meesha maxaa ka dhalanahay. Saa daraadeed marka ku dadaal marka hooyo wanaagsan inaad u doortid. Midda labaadna, inaad ducada badisid owlaad baari ah inuu ku siiyo, inaa Ilaahay ka barisid mar walbo. Midda saddexaadna waxaa waa walaalayaal, markaad soo guursatid, intaa arrin kale wax kale la sameynin, haweeneedii aad guursanaysid inaa gacantaada aada madaxa xagga hore aada ka saartid oo aada tidhaahdid allaahumma innii as'aluka khayrahaa wa khayra maa jabaltahaa calayha wa acuudu bika min shariha wa shara maa jabaltahaa calayha. Allow khayrkeeda ayaa ku weydiisanayaa, iyo khayrkii aada ku abuurtay ayda, sidoo kale sharteeda ayaan kaa magangalayaa, iyo sharta ayda ku abuurtay. Mid afraadna waxaa walaalayaal, markaad ayda iyo adiga aada isla kulmaysaan oo jimaaca sameynaysaan, in aad adkaartii ducadii aada akhrisid. Intaadan isu tagin labadiina ayaa waxaad dhahaysaa allaahumma jannibna shaytaan wajannibi shaytaana maa razaqtana, allow shaytaanka naga fogeey, allow waxaad noo irsaaqadina shaydaanka asagana ka fogeey. Nebigu wuxuu yihi sallallahu calayhi wasallam, haddii ducada akhristaan oo Ilaahay owlaad ku arsaaqo, shaytaan ma dhibaayo, ayuu dhahay nebigu sallallahu calayhi wasallam. Midda shanaad lagaa rabona waxaa waa walaalayaal, markuu kugu dhasho cunugaaga, in dhigaha looga aadimo si uu u maqlo tawxiidkii iyo shacaartii islaamka, inuu dhigihiisa ay ku dhacaan. Midda lixaadna waxaa walaalayaal, attaxniik, cunugaa markuu kugu dhasho afkiisa inaad u marmarisid wax macaan ah, timir oo kale,
inaad soo qabatid aad u calaanjisid afkiisa aad u marisid sida nabiga sal alla alay wasalam ka sugnaatay. Mid todobaadna waxaaba walaaliyaal cunugaaga inaad u bixisid magac wanaagsan, magac qurux badan oo cunugaasi saameyn ku yeelan kara inaad u bixisid. Laakiin haddaa u bixisid janna kabood dhegey colaad mayfaant marka soomaali haddaan ahne magacyaal khaldan ayaa jiro aan habooneyn qofka in loo bixiyo. Sadaad marka aan isticmaalno ama aan u bixina caruurteena magacyo wanaagsan: Maxamed, Cabdullaahi, Qaasim, Abuubakar, Cumar, way badan yihiin walaalyaal. Insha allah taa haddaa gudubno cunugaaga inaad waqlaal u samaysid oo laga wanqalo. Midda sagaalaadna waxaa walaalyaal tarbiyadiisa inaad wanaajisid oo intuu yar yahayba xagga iimaanka inaad ka soo dhistid oo ilaahigiisa aada bartid, nabigiisa aada bartid. Haddaa cunugaaba ilaa uu ku sawiran aad ilaahigiisa aada u sheegin oo nebigiisa aadan u sheegin tarbiyadaada, tarbiya wanaagsan ma ahaanayso. Saadaad marka cunugaaga kusoo tarbiyey kowba xagga iimaaniyaadka ka soo sax, inuu ilaahay arkaayo, inuu wuxuu sameynaya ilaahay ujeedo, inuu ilaahay wax ka qarin karin, waxaas oo dhan qalbigiisa ku weyney ilaahay weynadiisa, rasuulkiisana bar. Midda tobnaadna waxaa walaalayaal akhlaaqdiisa inaad wanaajisid, dhaqamada xunxun inaad ka ilaalisid, inaad u sheegtid beenta inay xaraam tahay, dulmiga inuu xaraam yahay, dadka xunxun inuu la soconin, saaxiib wanaagsan inuu samaysto, akhlaaqiyaadkiisa inaad dhistid ood wanaajisid, dadka waaweyn inuu ixtiraamo, waalidkiisa inuu ixtiraamo, inaad u sheegtid akhlaaqda wanaagsan ayay ka mid tahay. Midda u dambeysana waxaa walaalayaal taqwada alleh, cabsida alleh inaad ku beerto cunugaaga inuu ilaahay ka baqo. Adiginaad ilaahay ka baqdid si cunugaaga u noqdo mid ku dhaxla wanaagaaga iyo kheyrka aad kusoo tarbiyeysay mid kaa qaatiso u noqdo. Intaas haddaynu kusoo gudubnay, waxaynu fahnay waddadii aan ku heli lahayne caruur wanaagsan iyo waddadii lagu helo hooyo wanaagsan. Inta haddaa isku heshid hooyo wanaagsan iyo caruur wanaagsan, ilaahay ku shukri mar walbo, waayo waxaa xun inay kugu soo aado haweeney xun, kadibna aad dhasho caruur caasiya leh aan wanaagsan. Allahuma najina. Waayo wax ka xun ma jirto, wax ka kharar badanna ma jiro cunugaaga aad u jeedid kuwa caasinaya iyo haweeney guriga kaaga horeysa mar walbo ayaduna ay xun tahay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa cisho iyo haweeney xunba waa la iska dedejiyaa. Cishaha waa la tukadaa si xilliga dambe aadan u caajisin. Haweeney xun inaad haysatid ma ahanbo oo waa la isdhaafiyaa. Saadaad marka ku dadaal haweeney wanaagsan ilaahay ku siiyo iyo owlaad baari ah. Intaas ayaan kusoo koobaynaa walaalayaal. Saadaad marka addoommada alleh ee wanaagsan waxaa lagu garanayaa reerkooda iyo caruurtooda ayay u duciyaan mar walbo. Awaalmarintooda maxaa waaye marka laga soo bilaabo bilowgii ilaa halkaani? Addoommada alleh cibaaduraxmaan jizahoodii awaalmarintooda waxaa waaye waa janna walaalayaal. ilaahay wuxuu leeyahay ulaa'ika yujzawna alghurfata bima sabaruu. ilaahay wuxuu siinayaa qolal dhaadheer jannada dhexdeeda sabarkooda dartii ay ku sabreen taacada alleh. wayulqawna fiiha taxiyatan wasalaama. jannada markay galaanna waxay kala kulmayaan salaan iyo wanaag ay rabbi xaggiisa kala kulmeen iyo waxa uu diyaariyey rabbigooda. janno ayaa ilaahay ku awaalmarinayaa. khaalidiina fiiha, way ku waarayaan meesha ayay ku waarayaan. kuwaasi waxay ku sugnaadeen meel lagu sugnaado iyo meel lagu nagaado, meesha ugu wanaagsaneed ayay ku sugnaadeen oo janno ah. aayadii horena waxay ahay markii naarta lagu soo hadlayay, naarta ayaa noqotay meesha ugu xun, meel lagu nagaado ayada ayaa xumaatay. halkaana maxaa leeyahay meel lagu nagaado jannada ayaa u wanaagsanaatay walaalayaal. ilaahay hooyadkeena ha ka dhigo, ilaahay hanaga dhiga addoommadiisa wanaagsan cibaaduraxmaan ee jannadaasi dhexla walaalayaal. saadaad marka meesha waxaan kusoo koobnay oo kusoo dhameynay addoommada alleh sifaatkooda ee wal wanaagsan ee quruxda badnaa, insha allah marka walaalayaal waa inuu muuqaalkeena dambe. subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaaha ila ant astakfiruka waatuubu ilayk. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.